gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u ciiday aana musharaxa madaxweynaha xisbigaasi injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlayay hooyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu bogaadiyay hambalyada uu diray ergadii ku guuleysatay xal waarana ka soo saaray diriirtii ka taagnayd beelaha walaalaha ee ku diriray Buuhoodle. Waxaan u sheegay in ergadaasi ahayd ergo la mahadiyay. Dhinaca kale waxa uu ugu baaqay bulshada ku dhaqan Buuhoodle in ay ku dadaalaan sidii ay nabadoodaasi u sii yagleeli lahaayeen. Waxaan u sheegay injineer Faisal Cali Xuseen inaanay marnaba aanay ku dhiiran dirir iyo dhiig ku daata halkaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa gudoomiyaha: "Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dadka akhyaarta lahaa ee ilaa xamar ka yimi ee muddo saddex maalmood ku dhameeyey khilaafkii labada beelood walaalaha wada degan Buuhoodle, todoba qodob soo saaray. Waxaan leeyahay Buuhoodle wuxuu noqday meel la haysto oo dad beela qeyri mas-uul haysto. Lix iyo labaatan sano iskuul kama furna, nabadgelyo ma jirto, jeel ma jiro, caafimaad ma jiro. Waxaan leeyahay dadkaas in wax u baahan tahay in loo duceeyo, iska celiya dadkan lacagteed ku qaadanaya afarta maamul kulma mid soo diranayo, sidii biribiilka lagu shubanayo quryaha sita ka tashada leeyahay. Waxaan leeyahay dadka isku haya magaalada Eelofeena iyo ergada joogtana dee ku dayda ergadaa tagtay Buuhoodle ee saddexda maalmood ku dhamaysay. Waxaa fadhina hadda bilin ka badan baa fadhina. Waxaan leeyahay labada beeloodna iyaguna isku tircan islaa ilaa abka abna diinta dabaha la qabto, aakhiradiina hagaajista. Waa cadaab baa gelisa. Kuwii dhintaa waa cadaab, kuwa dhaawacna waa cadaab. Yaa kii dilay kii waxda waa cadaab. Aakhira ma jirto. Yaa bahaay, yaa sacad yoolisa. Aakhira qofka sacad ma filatay, yaa qabil idiin raaci maayo. Aakhiradiina la shaqa leh. Kuwa ka baxa mushkilay isku diray waxa leeyahay munaafiqiin baa tiidu kuna. Idaguna cadaabta la gelisa. Marka waxaan leenahay kuwa imanka ku dagaalamay dhulbahantiyo warsigiina waxaan leenahay idinkuna isdaaya dadka akhyaarta tagaan waxaan leenahay ilaahay idinku gargaaro nabadda ka wadaan. Waan hubaa inaad taas ka horeyn doonto, taasa ka horeyn doonta dhoweyn dhacday taa elef weyn waad arki doontaan. Laa dadka kala mutakarsan, dadka u kala dhihin, u kala gurmada, u kala nuusa. Qaarna waxay doonayaan inay ka dhigtaan mashruuc. Maanta Soomaali iyo Soomaaliland labadii dal isku darsamay idinkaa fiican maanta nabad baa haysataan. Shan labaatan sano ku naaloonisee nidaam baa samaysateen. Doorasho lixaad baa gelisaan insha allahu tacaala. Fowdkiina hubsada qabyaaladi dugsi ma le, qabyaaladi iskuul ma samayso, qabyaaladi biyo ma keento, ad waxbarasho ma bixiso, qabyaaladi baasaboor ma samayso, qabyaaladi iska dhaafa. Saddex nin iyo saddex ku-xigaba tartamaya bidnillaahi kariim asxaab maaha maanta, waxaa tartamaya musharaxiinta. Waa taqaana saddexda musharax waa kala taqaanaan, ilaahayna wuuna kala yaqaanaa. waxaan ka rabnaa inaa futureka mustaqbalka caruurtiina aa futaysaan. geesa kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u ciid ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe waxa uu hambalyeeyey madaxweynaha kililka shanaad Cabdi Maxamuud Iley. waxaanu yidhi waxaan ka hambalyeynayaa isna madaxweynaha kililka shanaad oo la yidhi talaabooyin fiican buu qaaday, dadkii la cadiibi jiray, la caayi jiray, aqoonsiga oo kala hadlay, dadku wanaag bay ka sheegeen. Hadda ha yeeshee gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka aana musharaxa madaxweyne ee xisbiga u ciide injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe alaabo wuxuu ku dhiiradaa kuna bogaadiyaa dhalinyarada Soomaaliland sidii guulo la mahadiyo ay uga gaari lahaayeen dhanka horumarneed. Faisal Cali Xuseen waa musharaxa u tartamaya jagada madaxtinimo ee doorashooyinka la filayo inay ka qabsamaan Soomaaliland ayaa alaaba markuu la hadlayo warbaahinta waxa uu caddeeyaa bulshadana ugu baaqaa sidii qaranka Soomaaliland loo yegleeli lahaa iyo sidii dowladda Soomaaliland ay xidhiidh caalamiya ula yeelan lahayd dowladaha jaarka iyo sidoo kale adduunkaba. Faisal Cali Xuseen waa oo ah mudanaha ayo alaaba lagu amaanaa inuu yahay shaqsi horseed u ah dhabbaha horumarineed ee dhalinyarada iyo jiilka soo kacaya Soomaaliland. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid, Fantastic Telefishanka Caalamiga, Somali News, Hargeysa.